بسم الله الرحمن الرحيم والله الإيمان أديك يبحث SPC مع سنتين وعد السلامية أجندها والله وحوي جوجل وفي ذي قرات سلمان قرات محمد وكمان السواد سوجيلان كبنتلاند سوماليا ومركا لغو مرتقاضي بقر كبيلات دارود بقر برحان بقر موسى وبعد نيجا سياسيين هي سبال كانوا ديجانكا يجيب لان جوجل waxay ahayd sidii loo nabdayn lahaa laba beelood oo walaalaha oo ehla oo wada degan degmada Taleex arinta ayuu jeedadeen socdaalka oo ahaa marka shalay ayaan soo gaarnay magaalada Taleex magaalada Taleex si fiican oo gobonimada ayaa dadka deegaanka ay nagu soo dhaweeyeen marka ka dhaxgalay sakri arintan aad u timaadeen oo leedahay xalinteeda ayaa hadda iyo gogasheeda la bilaabay goormay dhacday waaw marar badan bay dhacday markii ugu dambeysana muddo dhowr sano ka hor ayay labada beelood ku dagaalameen magaalada sida aan xogta ku hayo marka muddo waxaan u maleynayaa arrin muddo soo taagneyd weeye ma garan waa tahay marka gogashan aad hadda u fadhidaan oo odayaashii iyo isimadii Puntland iyo kuwii Jubbaland ay joogaan maxaa lagu gorfeenayaa ma in lagu heshiisiyaa mise arrimo kale oo ah in lagu la bixiyo waxyaabihii hore dadkaas ay u kala galeen si aan dhageystayaasha ula wadaago intay dhageysanaysa maxamed walaal dadka waxay qaadeen mad 8 qof ah oo labada beelood ay isimadu qaadeen waana tii waa bilgareeyeen meel fiican bayna hawshaasi maraysaa kama hordhaaci doona haddii la idmo laakiin waxay ku guda jiraan shirka maanta furmay sidii loo turxaan bixin lahaa howlaha taagan labada beelood walaalaha la isugu soo celin lahaa midnimadii wadajirkii isla markaana dadku isu dhexgeli lahaayeen tolnimadii ehelnimadiina loo soo celiyo magaalada Taleexna ay noqoto magaaladii magaalo taariikhi weeye waa halkii Sayyid Maxamed Cabdulla Xasan fadhigo ahayd iyo daraawiishtii halgankii daraawiishta waa magaaladii ugu horeysay oo Afrika oo diyaarad lagu weeraro marka magaalada in dib loo soo celiyo magacii ay lahayd ayay ismada u yimaadeen ismada hadda meesha maraya waa 20 isim arinta iyada ah ayay ismada u yimaadeen ka hor hadii aan ku darsado walaal hadii ogolaato waa sax waxaad horey aad soo marteen deegaano badan oo gobolka Sool koonfurteeda kamid ah oo maxaa arintaasi aad nooga sheegi kartaa waaw muddo isbuuc ku dhawaad oo mashruuc maanta inoo xirmay ayaanu aadnay deegaanada Dhumay arkengeeyo dagax isburow kala bayd iyo tuulooyin halkaas ay ismadu waxay u tageen inay horta marka ugu horeysa u soo tacsiyaan dadka deegaanka isla markaana waxay kaloo waxa uu helinay wafdigooda gurmad raashin kun qoysa oo hordhac ah dadaalka ismadu wadaan khayr laasi culimada iyo ganacsatada raashinkaas oo soo dhiibeen ganacsatada gobolka bari ee magaalada Boosaaso kadibna walaal waxa noo suurtooday inaanu soo marno dadka labada beelood ee ardaa ee beelaha qayaad iyo bahran same oo ismadu ay aad iyo aad u gubaabiyeen oo iyo culimaduba safarkaas kadib wuxuu ahaa safar runtii ismadu ay indhahooda ku soo arkeen wixii meesha ka dhacay dadkii aan la soo kulanay waxay ahayd dad walaalo ah oo diyaar u ahaa inay heshiiyaan ismaduna ay runtii ka codsadeen inay kaalin weyn ka qaataan walaal anoo ka faa'iideysanaya dhageystayaasha ay dhageysanaya waxaan codsan lahaa in gurmad inta in ka ballaaran loo gaarsiiyo dadkii halka ku barakacay deegaanku waa deegaan aad u ballaaran aad u weyn dadkiisuna aad u fara badan yahay dadka colaadu ay saameeyeen waa dad aad u fara badan marka kun qoys waa boqolkiiba hal wixii aan oran karay oo ay ismadu gaarsiiyeen marka inta ay dhageysanaysa ehelka ah ee Soomaalida ee deegaanada Puntland ehelka ah waxaan ka codsanayaa in gurmadkaas inuu ahaado gurmad ballaaran oo magaalo walba ay xilqaan ku samaysan arrinta iyada ah marka ismaduna walaal waxaan rabaa kooxda ku daro ismadu gobashii jigjiga taalay ayay taageereen sida dhaqanka Puntland ismadeenu ay weligood caan ku ahaayeen waxa way isim kamid ah ismada Puntland iyo meesha uu joogo waa ay ku wanqalan yihiin waxa halka ka socda waxaana jira isma soo jireen halka ku sugan oo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo kamid yahay ismada Puntland ugu qadarinta badan oo kamid yahay sidoo kale gobasha waxa dhigay dawladda deegaanka Soomaalida ee Ethiopia garaad kulmiye garaad Maxamed garaad Dool garaad Wilwal marka si aad
dad badan aysan humaag aan uga saaro gobasha ka socota jigjiga waa gobasha rasmiga isimada halka ka tagayna waa isimadii Puntland waxayna taageereen gobasha marka kaliya waxa loo tagay loo soo tacsiyo isla markaana amaanadii ganacsatada laga qaaday shacabka dadkii lagu wareejiyo marka waxaan doonayaa marka sidaa in loo fahmo walaal aad iyo aad waa mahadsantahay Sakariya Samar waa mahadsantahay